dahabshiil group ayaa lacag fara badan waxa ay ugu deeqday dadka dhibaatadu ay ka soo gaartay mashaqadii Zoobe ee 29kii Oktoobar. Warka soo baxay shirkadda ayaa lagu sheegay in lacag dhan $500,000 Mareykanka ay ugu deeqeen dadkii ku dhaawacmay qaraxyada iyo kuwa ku hantay beelay. Ilaa $500,000 Mareykanka ayay ku deeqday shirkadda. $250,000 ayaa loogu talagalay daaweynta iyo baxnaanada dhaawacyada, halka $250,000 Mareykanka iyana loogu talagalay dadka ganacsiyadoodu ay burburiyeen qaraxyada. Warka ka soo baxay shirkadda ayaa u qornaa sidatan: shirkadda Dahabshiil Group waxay tacsiid tiiraanyo leh u diraysaa dhammaan dadkii ku waayay eheladoodii iyo qaraabadoodii qaraxii ka dhacay Zoobe 29kii bisha 10aad 2022, waxaana Allaah uga baryaynaa baa la yidhi dadkii ku dhintay Jannatul Firdowsa intii ku dhaawacantana musiibadaasina in Allaah u boqdhayo. Annagoo ka duuleyna baa la yidhi gurmadka degdega ah ee loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay musiibada waxaa shirkadda Dahabshiil Group ay ugu tabarucaysaa lacag dhan $500,000 Mareykanka, taas oo dhaqso loo gaarsiin doono dadka ku waxyeeloobay musiibadaasi. 29kii Oktoobar, maalin Sabti ah, ayaa laba qarax oo isxigay waxaa lala beegsaday inta u dhaxaysa isgoyska Zoobe iyo laamiyaraha Zoobe. Nolosha dad badan ayay galaafteen qaraxyadaasi, halka dad ka badan 300 oo ruux ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la dhigay cusbitaalada. Zakariya Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.